وإذن سلام أصحابي ملك استوجوكتين إن فيديو غوحوك سعودة قالي لذن هل إيلاوه ربعنا كرو إنا كوبادية مرة ورنطان ربعنا كالهادلو قال لذن هرتا عاوح أجيد إيلا بلاي يدا قاس كعبت إسكريجيس بلاي يدا قاس كعبتو قرقريسو إيدا إسكريجيس أجيد وربني آدنا أنها إنتا سو كبير إنو مفيعنا مفيعنا إنتا سو كبير إنتا سو إسلوينا نو مفيعنا قال لذن يوحا ربعنا كفانسية هل إيلاوه مت okay waxaa dhahdanaag nadaafad badan aan ahay wasaqda ay dhibeyso sisteray naagta nadaafada badan shaqaale ma qabsato naag ficeed ma dhahad kaal guri iga shaqeey ma fahmosa naag nadaafad la ilmiheeda naag kala dheebar kaal iga bedel ma dhahad uuriyaan ma tahay lixdal xaad ma laaday waa maya gabar yaraatay hadda uraday see gabadhaada yara urada ah gabar facaag u leedahay dheebar iga bedel mamnuuc waay maba fiicna bade ilmaha xaarkiis u goono ku yaa ku raaxaysane لكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك aya gabadha aad urtay dheer lagaaga bedelaya nadaafada teeway marka taas meesha taal adoo gabar yar ah oo hal cunug leh haysta a shaqaale ku joogta qurbaan joogna sister in e out aan ka shaqeynaa ana in e out ilmo dhaqtar balan school jikadi banaanki guri asku wada haysana waa isku kala soonaa alxamdulillah rabbil alamin hadda hadaan afrika taga hadda wallahi waxaan hubaa wax walba in aan qabsan karo maba baranin banaanki in wax ii qabato gacantayda ku bartay in wax walba ku qabsado fahmuusa marka isla weynadii xisqaad qaadka intaas la eeg ma aragtay caa zaaid baan hadalkaaga dhan u dhibsanahay wallahi isla weynadii xisqaad qaadka intaas la eeg aad baa tahay bini aadina tahay gabar Soomaaliyeed waaye qofka bini aadiga dan laga ma faa'iideysto kor bilisan ka ba isma dhaamaan qofka shaqaalaha ku ah hata wallahi ma wanaagsano inuu shaqaal guriga ka yahay hata inuu dareemo qofka nasabka ah fahmosa marka waxaan ku dhila gabadhaas aad baad ugu qaldan tahay aw ina leef suufurto dhahay taleefankeeda mar walba buuda dama taleefankeeda saan waahay en way ureysay nadaafad daray ahayd waxay ku tiray ilkaha waxan ku cadeysataan way dirci wax isaga bedelaa way waa dareemi kara Nairobi wallahi anoon joogin ilaahay igu ogyahay gabdha badan oo ka cala calaay wax asxaan isku sameeyay malaha lagu dhayn Nairobi wax asxaan isku sameeynaayo ilaahay uunta ma jirto gabdhaha aad baa ugu dhibay Nairobi joog intaan kala socdaa wax walbo ee qof walbo ماشوك أمي هنا الله وحكسيه ولا عليك كبرك أنت على إك هوس سودج إن شاء الله.